بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنت عن داوديال دغستيال كنا سودوادا وريس غار اه او تلفزيون كا يو راديها قرنكا الصوماليه ولا لا يرانيو تاليها عيدنكا امسوم جوغا صوماليا جنرال عثمان سبغله وكفر حسن هاي ان نغا اقبشو اسلام مركانا اد نسي سوريسغان وانا كاغا مدلنا تالي او هورين كوسودو تلفزيون كي راديها قرنكا وريس كان سينس داوديال انتي على المدح كا هيد خولغلكا امسوم maxaa hormar ah oo laga sameeyay nabadda Soomaaliya iyo waliba dagaalka lagu jiro maleeshiyada argagixisada ah ee al-shabaab bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala sayidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam su'aashadu maxaa laga sameeyay hormar muddi aan joogay waxaan islaahay wax badan ba ayaa soo raacay mesela waxaan imitay halkan iyadiyo qaban qaabadii loogu jiro doorashooyinkii xildhibaanada tii sanadyada iyo tii maxaan ku dhahay madaxweynaha muddadaasi waxay ahayd muddo cabsi weyna ay jirto inay cadowga al-shabaab uu dhiciseeyo maxaan ku dhahay doorashooyinkaas waxaan isku daynay oo bifadlillaah noo soo raacay inaan ammaan karino oo sugno nabadgelyada doorashooyinka waxay ka dhacday lix degmo ayay ka dhacday waxay ka dhacday Kismaayo waxay ka dhacday Baydhabo waxay ka dhacday Muqdisho waxay ka dhacday meel la yiraahdo Cadaado iyo maxaan ku leeyahay Puntland intaasoo dhan waxaa qasab noqotay inaad nabadgelyadooda si dadban iyo si toosa intaba loo suurageliyo. Waa markii ugu horeysay ee federaal dowladda maxaan ku dhahay dowladaha federaalka ka tirsan ay doorashooyin kale marka ciidamada amnisan waxay suurageliyeen inay si nabadgelyo ah ku dhacdo oo doorashadaasi ay u dhacdo doorasho aanan cabsi ku jirin aanan la isku tulmin aan dabadeedna aan matilno wixii yacni waxa la yiraahdo international community-ga si ay u ilaaliyaan annaguna aan ku kuud ilaalino inay nabadgelyadooda toos u dhacdo taasoo ku tambaysay inaan madaxweynihii doorashada 8 February ay dhacdo oo lagu doorto madaxweynaha maanta jooga madaxweyne maxamed formaajo taasi waa guul weyn waa markii ugu horeysay ee senate la doorto taasina way adkayd kulka taasina waxay ahayd waxay nagu kaliftay inaan ciidamo gaar ah u sameyno si loo suura galiyo inay doorashooyinkaasi ay ka dhacaan meelaha soo shabeelo waxa kale oo dheer inaan meelo badan oo al-shabaab ku haysay aan ka riixino sida meelo ka tirsan maxaan ku dhahay shabeelada hoose iyo shabeelooyinka dhexe wala way taliye waxa isbiirsanaya dagaalka inta badan al-shabaab kula jira waa ciidanka qaranka iyo howlgalka amnisan oo adigoo aad madax ka ahay wada shaqayntu intee la'eed waqtiga wada shaqayntu waxay joogtaa meeshii ugu sareysay taliyaha ciidanka halkan waxaan ku salaanay waan ku soo dhaweynay halkan waxa ila tahay inaad idinku aad ka marqaati tihiin oo qabateen waa markii ugu horeysay taliyaha ciidanka Soomaalida ay amnisan u aqoonsato ay ku salaanto inuu yahay taliyahoodii halkaasaan gaarsiinay kulka waxaan taliyaha ciidanka Soomaalida waxa weey waa hormoodka dagaalka annaguna waxaan ay gargaarayaashu kulka halkaasay ka joogtaa waan isku nimaadna waan wala qorsheyna maxaan ku leeyahay qorsheynta dagaalka dabadeedna waxaan ku heshiinaa sidii dagaalka loo galayay iyo niba halku ku wanaagsan yahay uu dagaalka ka qaadayo kulka wada shaqeynteedu
waxaan rajaynayaa inay tahay meeshii ugu sareysay intii amisomay jirtay inay gaadhay. Waxaa jirta oo laga wada hadlayay qorshaha bixitaanka ciidamada amisom, maadaama waqtigii loogu talagalay dhammaatay waqti loogu daray, haddana waqti kale loogu daray. Qorshahaasi intii talisku u jiray, maxaa ilaa hadda la ka qabsoomay, halkay wax maraya? Sidaad ogtahay, ciidamadani amisom waa ciidama waa ajnabi. ciidankuna dee waxaa waa inuu shaqadiisa markuu dhammaysto ama ay dhowaato waa inaa loo qorsheeyo sidii u bixi lahaa. Ciidankaasi imika waxaa dhici doonta bisha dhammaadka February, bisha labaad ama bisha saddexaad. Waxa la yidhaahdo Economus, qorshihii ay amisom ay ku bixi lahayd ayaa loo fariisan doonaa. Taasina amisom iskama baxayse, waxay ku xidhan tahay xaalada gaara in la helo ayay ku xidhan tahay. Masalan, cadowga weyna la wiiqo, ciidanka Soomaalidu tababarkiisa inaa kor loo qaado, inaa waxa la yidhaahdo command and control, kala dambeyntii ciidanku inuu sare u kaco, ciidanka daryeelkiisii inaa la helo, ciidanka Soomaalida daryeelkiisii inaa la helo, sida mushaharkiisa, dhakhtarkiisa iyo xerooyinka uu keli lahaa, hubkii uu ku daafici lahaa dalka, uu kula wareegi lahaa xilka intaana inuu helo. Kolka intaasoo isbiirsatay marka la hubsado, markaasaa ciidanku amisom uu si tartiiba u bixi, iyaga oo garabkaysa haysta kolba ku wareejin doonaa xilka. Kolka uguma tala kalin inay amisom ay kolba maalin un meel un ka baxdo, laakiin marka ay tiyaariso inaa tababarkii ciidanka iyo ay hubsato meelihii daryeelkii ciidanka, logistikadiisii iyo hubkii ku daafici lahaa, intaa markay hubsato dabcan xilka waxay ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliga. Waxaan rajaynayaa taasina dowladdu saasay noola qabtaa. Marka inta taliska joogtay, maxaa arrintaas laga qabtay? Taliska muxuu ka taageeray ciidamada qaranka Soomaaliya haddii aan lahayn tababarada iyo qalabaynta? Waxaa intaasi dee ciidamada tababarka dowlado badan baa ciidamada tababar, sida Maraykanka, Ingiriiska oo imika bilaabaya, sida Yurubiyaanka, sida Imaaraadka, dadkaasoo dhani waan ka orjinaynaa. Yani koju waxaan ku nidhaahnaa programkiina mideeya oo isku mid ka dhiga, dabadeed marka ay waxaa dhammeeyaan ciidankaasi tee anaka nala soo bedelaya. Annaguna markaasaan wax maxaan ku dhahay tababar xagga dagaalka ah ayaan wala galaynaa. Kolka xerooyinkooda iyo xerooyinkayga waxaan rabnaa inay isku dhowaadaan, ay meel aan wada joogno, si ay u qaataan khibraddii ay nagala wareegaan. Ciidanka amisom sanadkii horena 10 sano ayuu dabaaldegay, sanadkan waa kii 11aad, hadda 2018 ee dhalinaya marka loo eego waqtiga ay Soomaaliya joogeen. Haddana ma la dhihi karaa wixii loo aasaasay lama gaarin? Maxay siiyeen caqabadaha jira oo ilaa hadda loo gaari laayahay in yani meeshii la rabay iyo ahdaaftii loo aasaasay la gaaro? Hadafka amisom loo keenay halkan waxay ahayd inay nabadgelyada iyo kala dambeynta dowladda Soomaaliyeed inay wax ka qabato. Tiina wayta ku jirta inay la dagaalanto cadowga, inay dowladaha jamciyada quruma ka dhexaysa dadkeeda iyo dalka iyo qalabkeedaba inay ilaaliso. Waxay leedahay objectiveyo badan, waxay leedahay yani ujeedooyin badan bay iyay u joogtaa halkan. Waxa ugu weyn inay Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed inay intay ciidan ku filan helayso ay u noqoto ciidan. Marka waxa ay sugeysay waxa weeye ciidankii kala wareegi lahaa, transition waxa loo yidhi kala wareegi, waxa weeye waxaa soo muuqda inay ciidankii Soomaalidu uu madaxa la soo kacay,
تبدأ مركا ومالنتو صاروك عبا أيضا كأمسهم وينو استغنا ناقص مع أساس كوس كسيو بدارته قوي الحرية أيضا كأمسهم أيضا كصوماليا ودجرة لقى حرية الشباب هذا واقع ضون قبل هذا الدلك مركا محيينا عقب هذا الجرة عقبتها سي ويجران وحين رتينا نجريتونا وحوي عدوكي إطال كلامه يو حوكي سي مركان ويقني وعدوك تهين وحول صباحي وتبدها وكلي متي تقال كا يمن كدعاي كا كدعاي محان كلا أفغانستان كا عراق تدكا صوردن تقال دروكا كدعاي وحي أي lagu jabiyay wixii ba halkan la yimaadeen wax la yiraahdo IED yaani waxa weeye bambooyin la macmalaha lagu sameeyay halkan ayay aasaan dulka ku aasaan kulka gaadiidki isku socodkiisi ayaa aad u yaraanaya markaas kulka baabuur tii lama eeganayaan oo baabuurti shicibka baabuurka shicibka halka mara waxa loo dhigayaa meeno meenadaasi waxay joojinaysaa de kalkay door baabuur markay ku qaraxaankii karitay uu ka joogsanaya kulka meenadaas ayaa ugu sababa laakiin ma aha xoog weyn oo hor joogsaday oo dariiqyadii xiray ma jiro waxa jira cabashooyin mararka qaar dadweynuhu ay muujiyaan oo arrinta la xiriirta gawaarida amsoon ay isticmaalaan dad badan baa lagu dhaawacaa dad badan baa mararka qaar lagu dilaa oo warbaahinada ka hadla oo magdhow iyo dalbanaya marka محيين وحصا وبا إن شلال كاسي دعان ما دارو الذي قديد كينا نتاو برنين ما قلبك قديد كابو دتان با وحسي كيهن الكي وحكا قلدين حقا كلابا بلو وحكا ما ها طريقيدا وحاد سارتا تنبيقا دولك وطن كاني طريقيدي ساعات ويرير مقالويك واقي لسميه لوقو مكالينا دوابا دي مرتده loogu baray baabuur caadi ah oo laba baabuur iswaydaaran oo yar yar baa loogu tala galay imika baabuuradii waaweynaa maxaan ku dhahay ciidanka qaaday marka ay maraan marka ay dhex socdaan meel kale oo marnaana ma leh dariiqadaasi waa qasabtay inaan la dhex maraa kulka la marayay dadkii waxa weeye dad badan oo waxaa jira siday baabuu anan waxaan waxba kolono istaba socota oo toban baabuur istaba socota ayuu rabaa nin baabuur yari wata inuu kala dhex marmaro oo kala dhex soo socdo moogta kolkolte ninki cabsi baa qabanaysa wuxuu isleeyahay baabuurkan kusoo dhex gale waa baabuurkii qaraxa ahaa taasi dee waxay keentaa kolkol inuu iska celiyo ama baabuurka iska riixo ama uu si aan loo soo dhex gelin baabuurti isku soo dhawaadaan taasi kulkuntay waxay tixin kartaa accident ba ayaa tahay ka dhaca shil baa halkaa ka dhaca si toona waxa u dhacaan be laakiin waxaan sameynay xafiis ku saabsan wixii dhibaato ay amisam keysata loo tago oo eega oo dembiga baara tabadeedna u diyaariya wixii magdhow ee la bixin lahaa hadday tan tahay haddii iyo haddii dunida tahayba xafiiskaas marka ma inta joogtay baa la abuuray mise ka hor aniga iga horeeyay laakiin waan xoojiyay waxaa jira adeegyo caafimaad oo howlgalku uu siin jiray dadka danyarta ah adeegyadaasi waa gaabis la leeyahay wixii toona waa la odhan karaa laakiin gaabis ma anagu waxaan leenahay wayba biireenba way biireen wax la yidhaahdo civil military ayaan abuurnay waxaan xafiis idiloo u qaabilsan inaad dadka shicibka sidii loo gargaari lahaa ayaan sameynay hadday bukaan tahay iyo hadday adeegalaba tahayba kaasaa loo tagaa meel kasta oo degtidna waxaad ku arki nin military oo uniform leh oo dadkaasi gargaarkooda ka shaqaynaya oona hawl kale noo qabanin keliya inuu caafimaadkoodana wixii loo tari karo loo taro inaad daryeel la sameeyo dadaad la socotiin ba maalin dhaweyta waxaan tegay afmadow waxaan soo furnay daweyno waan soo bixinay dhakhtarro dib loo jadiidiyeyna waan soo xadhigan ka soo jabnay
kolka adeegu ma yaraanin ee dadkii ba badhay waxa batay dulkii aan gaareynay ayaa batay kolka waxa yaraaday dadkii aan ku tala galnay maahina waxa balaadhay dadkii waayo kolba meesha xoreysid ba tii weyna dadkiina keysid way marka laga hadlayo ciidan wadan yimid oo wadan kale yani wax u qabanaya waxay jiri kartaa mararka qaar tuhun oo ciidanka amisom markii hore dadku ay ka qabeen oo ciidamo ajnabi oo wadan tagay shicibka iyo kalsoonidu mararka qaar waxbaa ka dhex jiri kara marka kalsoonida bal ka waran dadka dadweynaha iyo amisom intaan joogtay wallahi intaan joognay dee waxaan bedelnay fikirkii odhanayay ciidankani inuu yahay qaacidad ajnabiya oo halkani joogta waxaan u tusnay iskuguna yeednay dadka markastina u furnay albaabyada inuu ciidanka aamusan yahay ama ciidan u soo gurmaday oo si uu nabadgelyada dalka ugu soo celiyo u yimiday taas baan u tusnay sidaa darteed baan waxaan markasta oon meel tegaynana ciidanka soomaalida aan annagoo iskarabsanayna u wala soconnaa aan duulnaa aan u wala samaynaa aan qorshaha dagaalka u wala dhignaa si loo arko inaan annagu annahay ciidan halkan u yimiday inaan la xorayno cadowgan ajanabiga ahee diinta qaldan leh si aan uga hortegi lahayn annagoo garabka isaysanaa kolka ma jirto inaan fikradii qaacidad inaan nahay waan ka saarnay waxaan nahay ciidan gargaara adigu waxaad tahay qof dhaqankii iyo afkii soomaaligaba yaqaano haddana markii ugu horeysay taliska amisom madax ka noqda waxaad kasoo jeedaa waddanka jabuuti oo si guud ugu jira qowmiyadda soomaaliyeed marka dadkana kolba waa dhexgasho waad aragtay maxay kula tahay in dadka soomaaliyeed ay ka aaminsan yihiin amisom waxay hore uga aaminsanaayeen baa iminka waxaan u malaynayaa inay aaminsan yihiin ciidankani inuu yahay ciidan u yimiday si uu dalka iyo dadkaba ula xoreeyo waxaanad ogtahay ciidanka amisom oo la dhinta oo la dhaawacmaa ciidanka kale ee soomaalida ah markaas nin inaan loo arko nin dhiigkiisii kuusii horay waad arkaysaa nin ka yimiday wadanada jaarasha ah oo u dagaalamaya si magaaloodan inaynan cadow u gelin gacanta oo ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo marka ciidankaasi waa ciidan sidii markii hore loo haystay dee anigu maskaxda dadka ma akhriyay laakiinse sidaa iminka loo haystaay waa ciidan gurmad ah oo halkan u yimitay oo sida hiil walaal oo kale ah way waxaa loo baahan yahay niyad iyo wada shaqeyn ciidamada wada jira hadda amisom iyo kuwa soomaalida ah markay dadku ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa amisom askartooda dhaqaalo badanay qaataan mishinka sanadkii 1 billion ka badana ku baxda askariga soomaaliga ah dhaqaalihiisa aad u yaryahay maadaama taliya amisom aad ahayd ma international beesha caalamka iyo ma kala hadlaysay in yani soomaaliya askarteeda la caawiyo dhaqaalo badan lagu bixiyo si yani amisom ugu yaraan ugu diyaar garoobaan ciidamo awood leh oo dhisan in wadankii kala wareegaan anigii markii ugu horeysayn kulahaa transitionka kolkaan ka sheekeynay yani galaguurka markaan ka sheekeyna anigi kulahaa waxaa u ah saldhig in daryeelka ciidanka soomaalida hadday tahay mishahar hadday tahay dhulkii ay gelayeen xerooyinkoodii hadday tahay daryeelkoodii dhakhtareed iyo caafimaad iyo hadday tahay gaadiid ahaan iyo qalab ahaan iyo wixkaas kolka intaasi ilaa intaa la helo kolkaa intaa la helo ciidanka soomaaliya deniyadiisu aada bay wanaagsanaan ciidankani ciidan kastoo ajanabiya dee wuxuu ku yimaadaa xaalado gaaru ku yimaadaa kolka xaaladii uun buu ku joogaa ciidanka amisom ciidan loo runyahay male saasuu ugu lacag yaryahay isagu uu ka dhaqaale yaryahay ciidamada united nationka ah ee matalan koonka jooga kuwa suudaan jooga kuwa jaad jooga waxaasoo dhan uu kasii dhaqaale yaryahay waayo ciidankan waa ciidan africa ah
ciidan afrikaana madaxweynayaashii afrika ayaa koostay oo yidhi annagaa tegayna dhaqaale kasta oo nala siinayaba kolka inkastoo ay soomaalida la badan tahay waxay amisom hesho laakiin marka loo barbar dhigo waxa ay ciidamada kale ee sidooda ee United Nationska ama Europe ay ka tirsan yihiin dee waa boqolkiiba konton way waxaa soo gaarnay gabagabadii waxaa la isweydiinayaa taliya subagle oo yacni howlgalkana madax ka ahaa sanadii bar mala bedelaya ma joogaya weliba soomaalida in badan dadka soomaalida way u nugul yihiin jabuutiyaanka oo dadka reer jabuuti fikraddii ka aaminsan yihiin wadamada kale waa ay ka duwan tahay maadaama dad walaala ay yihiin marka adiga kursiga ma sii joogaysaa howlgalka amso halkan maya ilka waan wareejinaynaa waxaan ku jirnaa xil wareejinta waxaad ogtahay soomaalidu waxay tiraahdaa xilku waa wareegto kolka waa wareegay kolka maantaad qaban xilka berina waad ka tegi markaas kolka insha allahu tacaala si khayr leh ayaan rajaynayaa inaan uga tago oo dhamaysto inkastoo waxaan rabay inaan gaadho aanan gaarin waxaan rabay soomaaliya oon ka xoreyna shabaab inaan ka tago laakiinse wixii shabaab kama wala xoreynin laakiin maskaxiyan waanu xoreeyay in badan waxaan ka dhaadhicinay soomaalida inay iyagu ay iska xoreyn karaan inayna amisom ahayn ciidamo supermana ciidamo yacni wax ka weyn oo superman oo kale ah inaynan ahayn oo wax kastaba qaban kara laakiin ciidamada amisom inay yihiin un waxa qura isku haya discipline kolka soomaaliduna hadday hesho kala dambeyn iyo ismaqal hadday hesho yacni qolxadkooda mitidooda ayay al-shabaab kaga xoreyn karaan keliya waxaan soomaaliya uun ku tartaarmi lahaa kala dambeysta iyo waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo command and control kala dambeysta iyo ismaqalku inuu ka yahay ciidamanimada waxa ugu weyn ee ugu horreeya maadaama aad tegayso maxay kula tahay caqabadihii aada sheegi karto oo laga yaabo hadda inaad gocanayso inaad waddanka xal uu ka gaaro aad jecleed ama howlgalka maxay ku leeyihiin caqabadaha labiha caqabadaha ka hor joogaay caqabaduhu way badan yihiin laakiin kuwa aan isleehay haddii wax laga qabto waxa weeye al-shabaab wuxuu ku dhex jiraa ummaddii soomaaliyeed waa soomaali inta badan waa soomaali inkastoo ajanabi badan ku jiro waa soomaali cabsi a ahaato ama wax kale a ahaato ninkii cadowga ahaa lama soo sheegaayo adigiina waxaad 10 jeer isweydiinay ninkani ma cadowba mise maah shaki baad kugaabu kolka adu waxyaalo badanoona sheegaynin baa jira iminka laakiinse waxaan kuleehay cadowgu wuxuu ku wanaagsan yahay inuu midab kale yeesho laakiin kolkuu kuu eg yahay uu afkaaga ku hadlaayo uu wax kula cunaayo oo haddana uu ku fikiraayo waa dhibaato sidaad iskaga qaarijisay sidaad ugu adkaatay markaas ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay waad inkastuu ilmahaaga yahay haddaad u maskax celin kari weyday u sheeg dowladda ha usoo u maskax celisa waxaa loo soo dhaqan celiya ugu dambeen maxaad jeclaan lahayd inaad uga tagto fariin ah dadka soomaaliyeed dowladda ha la siiyo fursad waqti fiican ha la siiyo oy waxqabadkeeda lagu ogaado yacni yaanan siyaasaduun isqabsiun yaan lagu jir marka waxa weeye ciidanka soomaalida ha loo aqoonsanaado inuu yahay ciidan qarana kaasidaa ha loo tababaro dowladdana fursad lagu itixaami karo oo wax lagu weydiin karo ha la siiyo kolka soomaalida waxay ila tahay inay waqtiisa siiso sabir inaa la ogaado oo muddo la siiyo moogta aada iyo aada u mahadsan yahay kaasi waxau ahaa jeneraal cusmaan subagle oo ah taliyaha ciidanka amisom ee soomaaliya ka howlgala
وريسكان غاركاسين يربعين تقرنك الصوماليات جنرال وكما تعلنا أسنتي